madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyay xaaladda Soomaaliland iyadoo xilligan ay jiraan dhaliilo siyaasiyiinta maamulkiisa ay u jeedinayaan. Wariye Khalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhaweyd halkani oo ah xarunta qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland shir jaraa'id oo ku qabtay waxa uu kaga hadlay markii ugu horreysay doorashadii madaxtinimo ee dhacday 13 Noofambar 2017 boogihii ka dhashay iyo sida ilaa haatan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay xal ugu raadinayso iyo sidoo kale doorka ay xisbiyada muxaaradka ahi ay ku leeyihiin doorashadaasi carqaladihii ka dhashay. waxaa ka dhashay hanafo badan. weli dadkii doorashada kala galo aan weli isdhex gelin, weli wax kala tirsanahay. nina uu qabo inta uu guul xalaal helay in lagu haysto oo leeyahay waxba dhacday. uu leeyahay war waxa ma dhacay nadiif baan. midda uu leeyahay war waa lay dhacay. har cad baa ibna tuug baa tahay. hadda waxa baa tahay in arrinta lagu daadiyo. hal ha loo helo. waxaan dib u baarnay clipkii markii uu gudoomiye Cabdiraxmaan weli waan talaasulaa doorashada oo galay clipkii uu ka akhriyay baan dib yaanu dib u doonnay. deetana isaga baanu salaadhi waxaan wariyaa ahay. dee arrintu imika ma ahay maalintaaba waxaad ku dhawaaqday maad goran doorashada. clipkaaga haddii la eego taageerayaashaadii umaad sheegin in doorashada la helay bal baad ku qabatay meel dhexaad ugu qabatay. clipkiisi waa eeg doonta. wuxuu ku bilaabay umaan tanaasulin doorasho gacan ku rimisa. umaan tanaasulin guddoomiyaha xisbiga kulmiye. umaan tanaasulin xisbiga kulmiye. laakiin waxaan u tanaasulay danta qaranka iyo nabadiisa iyo dalka horumarkiisa. waa laba setris. waa laba yoodhaaf su-aal kadaa adeegto. weedha hore waxay deedifiisay inuu u tanaasilay xisbiga ay tirsabayeen. oo haddii xisbiga aanu xisbiga u tanaasulay sida caalamiga ah iyo u tanaasulay waxay caddaysay inaanu u tanaasulin murashax ay tirtabayeen. markaa kelmaddii waxay said weedhi marka baragraafkii uu yidhi la akhriyo dib loo akhriyo waan tanaasulay hablo walaa tahablo si waxbana haasiin. taas maxay abuurtay dadkii labadiis baragraaf cirra yidhi baa laba dhinac loo akhriyay. haddaa dadka weynaha aan ka mid ahay waxaan u qaaday inuu tanaasulay oo baragraafka haddaba nabad baan u qaaday. laakiin taageerayaashiisi waxay qaateen setaliska hore doorashada gocaa ku rabays baahayd ma aqbalayno. maxaanu aqbalnaa doorasho been. dadku markaa haddii xanaaqaan tara dadka taageerayaasha u diray ilaa maanta hadday cadhoodaan oo furka tuuraan la yaab male. waayo guddoomiyaha ay doorteen ee 40% codka la siiyey ma odhanin doorasho waxba lanaga hela walaala aan degno. wuxuu ugu markhaati furay oo gacaa ku rabays. markaa babliga caadiga la yaab male hadduu cadhoodo. waayo haddaba markii doorashada tanaasulaysay wadaniyo waxaad xaq u lahaydood xaq u leedahay inaad maxkamad geysaabe. dhanka kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay guddoomiyaasha xisbiyada wadan iyo u ciid shirbeeleedyo ay ku dhawaaqeen iyo meeqaamka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku yeelanayso dhibaato ahaan. aniga waa ilaa yar qaldanta ummadda isa dhex taalla waxaa qulantaana ka taaganahay dadku markay isqabtaan xeerkay kula baxsadaan. anigu waxaan leeyahay shirbeeleed guddoomiye xisbi saddexda guddoomiyan ka mid ahay kii ku dhawaaqaba waxaa ka dhalanaya dembi sharci ama sharci waa jawaaye artikalada ama qodobada distoorku arrintaa kaga hadla ayuu waajaad ka dhalanayana koobi wardigu sameeyey distoorka ninka ayaana u hayaa soo akhriyay qodobadana xusuusiyey. marka kuwaa la soo akhriyay ka doodi doonaa sidoo kalena Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee loo ballansan yahay inay qabsoonto dabayaaqada bisha Maarj ee 2019. markaa doorashadii halkaad baa ku jirta halkaa kaga jira laba tii ahayd inay xisbiyadu soo qoraan wixii xumaaday wixii kale lagu daro waanu sanimid xisbiga wadari wuu diiday inuu asalba arrintaa ka hadlo oo uu la shaqeeyo wax qora xataa inuu fariisto qoro wixii qaldamay uu gaar ugu geeyay isagu dhaa waxaasaan ku haystaa ma qorin. ucid iyo kulmiyo way qoreen. ururada bulshada waa lagu daray culimo cid kasta oo tidi dee marka la abuuro sharci labada ayaa cid walba la soo mariyey waa la ii keenay.
golaha wasiiradan soo dhigay waa la ansixiyay baarlamaanka la taala iyo waxa sharci qaban lahaa laga doonayo ku xidhaa doorashada baarlamaanka u gudbiyay labadii anaga march baa laga shubay labadii mar waxaan hadal u bilaabay kaar bixinta beddelada labada kalena wax laga rabay september hadii la qabanayo waa iga diyaar maxaa dhacay marka deeq bixiyaashu waxa xidhaan xisbiyada meeshiyeen maya in badan bay noo imaaday nolol doodiisa akhriya way istaagay ugu dambeyntii madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi waxa uu ka hadlay kala diridda xisbiga mucaaradka wadani uu ku dhawaaqay in la kala diro guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee somaliland ma kala eri karaa komishanka cabdiraxmaan cirra wuu ogyahay sida loo eriyo komishanka waa wadada ugu adag baarlamaanka ayaa ka adag komishanka waxa ley marka la kala diraayo waa lasoo dacwanaya horta iyagoo dhan ma laba kala diri karaa waa isku dhan sharciga sida la siiyey mid mid baa loo eri karaa xeerkooda mid midka qofka waa lasoo eedeynaya guddi baa loo saaraya hadday guddi isku raacdo madaxweynu talaamo qaadi karo baarlamaanku u gudbinaya cod baa loo qaadaya maaha arrin guddi la saaraya iyo aniga oo guddi lala saar waa inaan ku qarcaa waxa lagu soo dacweeyey qodob kale oo wiigan nagu soo noqnoqdayna waxa weeye waxaa la yidhi deeq baa lana siiyey waynu qayrinay weliba markii hore waxaa qayrin jiray ardayga laga taga iyo dadka maaragtay dee maamulka hay-aha hoose labadii guddoomiye ee labada xisbi ee mucaaradka way ka hadleen wa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic Telefishinka caalamiga ee Somali Cable xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland Hargeysa.